la aqbali karaynin in dadka lagu been abuurto, warar been la gudbiyo, la dhibo, sida mushaar lagu qaato, xoolo lagu kasbado, guryo lagu aasaasto, darajooyin lagu dallaco, maya. ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kugu maqan yahay. Nacam, Allah waa kugu maqan yahay. adiga waxaad ka shaqaynaysaa meel halisa waay, bal qaar baa shaqo waxay ka dhigteen inay masaajidda macluumaad khaldan ka gudbiyaan, oo macaahidda iyo madaarista diinta ilaahay lagu bartiyo culimada macluumaad khaldan ka gudbiyaan, oo ay ka shaqeeyaan sidii dhibaato loo gaadhsiin lahaa. masaajidka safka horena waa kugu xidhiidhiyayaan, waa kana qur-aan buu akhrinayaa, waa tukanahayaa, berrina waa tagayaa, masaajidka soo dacweynaya, madrasadii diinta lagu baranayay buu soo dawan. War tawxiid baa dacweynaysaa, iimaankii baa dacweyn, maraakiistii meelihii ilaahay lagu caabudayay baa dacweynaysaa, haddana waad imaanaysaa, waad cibaadaysanaa. shunu hada, maxay tahay macnaheedu? maxaa tahay adigu seed u taallaa? been iyo lifaaq iyo waxaan jirin markaad ka qorayso ood gudbinayso, maxaad ka samaysantay? maxaad rumaysantay adiga? waa arrin halis. nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, ruuxii ruux muslim ah sababtiisa luqmad ku cuna, dhib uu ruux muslima dhibayo ayuu luqmad ku cunay, xoogaa buu ku helay raashiina, xoogaa lacaguu ku kasbaday, guri buu ku dhistay, waxoogaa buu ku helay. wuxuu nabigu yuhi sallallahu calayhi wasalam, allah tabaaraka wa tacaala intuu ku helay in la eg ayuu jahannamo ka siinayaa maalinta qiyaamada. ruuxii dhar ku helaa oo ku arad baxa ruux muslima dhibtiisa darteed, allah tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada jahannama ayuu intoo kale isagana kaga arad bixinaya. maryo jahannama inta lagaaga tolaa lagu xidhi doonaa, maryahaad xidhatay eed ku heshay dhibka dadka aad dhibayso, maryahaad ku heshay kuwa la mida jahannama lagaaga xidhi doonaa. ruuxii maqaam istaaga istustus iyo ismaqashiin ruux muslima uu ku dhibayo, isagana sidoo kale ilaahay maalinta qiyaamada ula dhaqmi doonaa iyo uu fadeexayn doonaa. nebi maxamed baa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. nacam axibati fillaah, allah qur-aanka kariimka soo inuguma laha, war mu'miniintiiyow ka fogaada tuhmada iyo malaha aan waxba ka jirin, hays jaajuusinoo hays dabagelina. nabigeennuna sidoo kale sal alayh wasalam, ceebaha dadka ha raaraadinin, dulduleeladooda ha raaraadinin. nacam, haddii ay dhibaato geysanayso ruuxankadaatu dhibaato geysanayo, ama amnigii ama istiqraarkii dhibaato geysanayo, masale kale waa. ama ruuxa iska nooleen dhib qabin dadkan aan dhib u geysanaynin, inaad waxoogaa ku raadsato ama colaad idin dhex martay daraaddeeda aad dhibaato ugu geysato, kalla maya, maya. maxaa tahay markaa? muumin soo matiid? soo muslimatiin. allah qur-aanka kariimka wuxuu leeyahay, ku leeyahay, inama yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi waulaa'ika hum lkaadibuun. been sideedaba waxaa abuurta oo sameeya oo falkiya dadka aan ilaahay aayaadkiisa rumaysnayn, iyagaana beenaalayaala buu alla yidhi tabaaraka wa tacaala. sidaas daraaddeed dhaqankaasi dhaqan saxsan maaha. ilaah heer waxay gaadhaysaa labada macalin ee dugsiga iska ag furtay, mid intuu tago u tago booliiska u tago inuu yidhaahdo midkan kadaata agtiisa ka furta, wax kale mayna isku qaban, calashaan dugsi baa layska agfurta. inuu tago booliiska kusoo dacweeyo yidhaahdo balaayuu ka tirsan yahay, meel xun buu kasoo jeeda, waxbuu qarxinaya. shanu hada ya jamaaca, ilaa hadihi suhuula, waxa ilaahay halkaa gaadhsiiyey inaad saa u sahlato oo sidaa u fududaado oo mujtamici dhexdooda isku fasaado oo dadkii dhiigood xoolahooda la banaysto oo dhibkooda la banaysto, maxay macno samaynaysaa? maxaa laga helayaa? bal u fiirso, nidaamkii iyo dowladdii waad lugoysay, laamihii amniga waad lugoysay, xoolaha ka baxay, waqti baa la bixiyey, dadaal baa la bixiyey, walaalkaana waad dhibtay. imisa dhib baad geysatay? imisa xoolo? imisa maxkamad? imisa rafaada? calashaani waxoogaa baa idin dhex maray, calashaani waad neceb tahay, calashaani dantaadii baad ka weyday, calashaani waxoogaa darajo inaad ku heshiyo kursi, calashaani mushahaar inaad qaadato, calashaani waad ka shaqaysataa. war meeshu meel sahlan maaha, war ha isku ciyaarina, war ha isku ciyaarin.
cimrigaaga waxaa laga yaabaa hal tilaabo aad qaabkaa u qaaday aakharadaadi iyo adduunkaagaba inay ku rogto oo aad gasho god aadan ka soo bixi karayn. Maxaa yeele meeshu meel sahlan maaha. Khalqiga Ilaahay in la dhibo, akhbaar khaldan laga gudbiyo, warar la abuuro, la karkariyo, muslimiinta iyo dadka lagu dhibo, khalqiga Ilaahay dhibaato loo geysto, sideedayna u bannaanay in dowlad loo kaashado, nidaam loo kaashado, been abuur loo sameeyo way kasii daran tahay. Yaa jamaacati alkhayr ittaqullah. Ruuxa waxaa ka shaqaynaya, waxaan dhihi lahaa, waxaad ogaataa adduunyadu waa maalmo, inaad geeriyoonna waad og tahay, waxaad kasbaysana waad ka tegi doontaa, gurigaad dhistay waad ka tegi, xoolaha iyo caruurta aad ka kasabtay waad ka tegi, dumarka aad ku guursatay waad ka tegi, jagada aad ku gaadhay waad ka dhici, qabri baad geli, Ilaahay baadna hor istaagi tabaaraka wa tacaala. Maalinkaasaad ogaan doontaa waxaad shaqaysatay, bal waxay ku tareen iyo waxaad ka heshay. Ittaqullah, war Ilaahay ka baqo farsamadan iyo waxani waa meel khalda, waa meel xun, waa dhaqan xun oo aan qiimo lahayn. Muslimiin baa ka shaqa galo, dad baaba ka shaqaysan oo ka noolaaday. Yaa, war ma been baa laga shaqaystaa? Ma been abuurood baa laga shaqaystaa? Ma khalqigoo la dhibaa laga shaqaystaa? Ma halkaasaa kasab iyo xoolo laga raadiya iimaankaad beeshaye? Iimaankii baa kaa tegay, meel xun bay wax kaa galeen, hungurigii baa meel xun kaa galay. Ilaahay arsaaqdaada waa qoray, xalaal raadso, khalqiga Ilaahay dhibkiisana ha ka ganacsanin, waxna ha ka raadinin. Ittaqullah, Ilaahay dulmiga in la dulmiyo cidna ma ogolaanin. Dulmigu waa dambi weyn, waxaana ka mid ah inaad dadka dhibto, afkaaga, adinkaaga, maalkaaga, qalinkaaga, maskaxdaada, awooddaada, inaad khalqiga Ilaahay ku dhibtahay waa jariima, waa dambi aad u culus. Khaasatan dadka muslimiinta iyo mu'miniinta Ilaahay rumaysan ee caabuda way ka sii daranta halkaa markay gasho. Maxaa yeelay waa meel halis, ruux halkaa ka biyo cabayaay wuxuu ka biyo cabayaa xilo halis ah, meel khatar ah, wuxuu daaqayaa daaq halis oo khatar ah. Maxaa yeelay dadka mu'miniinta khaasatan Ilaahay baa difaacaya, Ilaahay baa u taagan difaacooda, sida Ilaahay qur-aanka kariimka inoogu sheegay. Allah tabaaraka wa tacaala mu'miniinta rag iyo dumarka isagaa u taagan difaacooda, iyagu awliyada Ilaahay waahay, waa dadkii Ilaahay doortay, waa dadkii hadh iyo habeenba u taagnay inay caabudaan, u sujuudaan, baryaan, raalli geliyaan. Kuwa markaad adiga shaqo ka dhigato, meeshaad geli lahayd baa loo baahan yahay. Dagaal Ilaahay u diyaar garow. Nabigeennu sallallahu calayhi wa alihi wasallam xadiidul qudsiga wuxuu leeyahay, rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli Ilaahay awliyadayda ka mid a ruuxii cadaawad iyo dagaal iyo xumaan u qaaday ha ku dalagalo dagaalkayga, bal inuu islaa iska celin karaa isku dayo. Yaa weli Ilaahay ah, Ilaahay qur-aanku ku qeexay ruux kasta oo mu'min oo muslima Ilaahayna ka baqa waa weli Ilaahay. Laba wadaad iyo dhowr wadaad keliya awliye lama yidhaah. Awliyadu waa mu'miniinta Ilaahay caabuda, waa awliye Ilaahay, ha isku taabanin. Haddaad daabato Ilaahay baa ka sokeeya tabaaraka wa tacaala, dagaalkiisaad geli. Dulmiga aad galaysa iyo khaladka aad galaysana cuquubadiisu keliya in aakhara lagaa goyn doono maaha, way soo degdegi. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh laba dembi oo uu ku sheegay inay cuquubadoodu adduunka soo hormarto iyadoo aakharana kayd ah ayaa waxaa ka mid a baqyiga iyo gardarada iyo xadgudubka. Saas daraaddeed god aadan ka soo bixi karin ha gelin, booraan aadan ka soo bixi karin ha isku tuurin, meel halisa waay, meel halisa waay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kama fakan kartid, mana caajis kelin kartid, lamana dagaalami kartid, iskamana celin karaysid. Tartiib soo, miskiin baa tahay, addoon baa tahay. Khalqiga Ilaahay ha dhibin, addoommada Ilaahay ha dhibin, afkaaga iyo adinkaaga cesho. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyay qur-aanka kariimka ah, والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا. كوا مؤمنين ترق يضمر كالدبايا دنبي أين انقلن يوحين كسبنن كالدبايا وحي حنبار سدين بهتان بين أبور يدنبي ويل أي حنبار سدين ما لنت قيامتنا أيها حنبار سنبين لا إيمان دونا وحا أقدران
dhibka dadka loo geysto in lagu been abuurto oo wuxuusan ahayn ruuxa lagu sheego oo ruuxa been lagu sameeyo korkiisa waxay ka sii daran tahay beenta aad ku sheegaysay been abuuradka markaad aad ugu doonayso inaad ku dallacdo markaad doonayso inaad xoolo ku hesho markaad doonayso inaad weji ku hesho markaad mushahaar iyo xoolo ku qaadanayso markaasay ka sii daran tahay khalqigii baad dhibi ood ku been abuuran si aad adigu u noolaatood wax u hesho faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina nabigeenna sala allahu calayhi wa alihi wasalam saxaabadiisu weydiiyey ma taqaanaan buu nabigu yuhi sal alayhi wasalam xantu waxay tahay waxay yidhahda ilaahay rasuulkiisaa garanaya wuxuu nabigu yuhi sal alayhi wasalam xantu waa inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu kahanayo wuxuu dhibsanayo wuxuusan raalli ka ahayn waxay yidhahda rasuulka ilaah bal ka waran waxaan walaalkay ku sheegaya hadduu yahay waxaan ku sheegaya uuba ku sugan yahayba yaa ma xamanina waa ku xardhayaa ma xamanina waa ku sheegayaa miya xambaa marka nebigu wuxuu yuhi sallallahu alayhi wasallam waxaad ku sheegaysa hadduu yahay waad xamatay hadduusan ahaynna waad ku been abuuratay buu nebigu yuhi sallallahu alayhi wasallam been abuuradkaana ka weyn xanta leanna waa xan iyo siyaado wey waa xan iyo wax ka sheeg oo waliba siyaado wato beeni la socoto waay waa arrin halis waxaa nabigeenna ka sugan sallallahu calayhi wa alihi wasallam sidoo kale inuu yidhi ma idiin waramaa addoommada kuwa ugu shar badan kuwa idinku shar badan ma idiin sheegaa wuxuu nabigu yuhi sallallahu alayhi wasallam almashaa'una binnamiima dadka warka kala qaada warka qaada dadka u kala gudbiya fasaadiya xukuumadaha u geeya wararka beenta ah dadka muxuu ahaayey ku dira nacam dadka walaalaha ana kala geeya dhexdooda fasaadiya war xun u kala qaada dadka beriga ah ee fayow een ceeb lahayn ee dembiga lahaynna cidhiidhiga iyo dhibka u geysta dhib bay la raadsanayaan war bay ka gudbinayaan dhibaatay la rabaan ruuxuna waa fayow yahay dhibaato ma qabo waa beri yaa dembi male waa miskiin waxbaa la hagaajinayaa waxbaa la karkarinayaa war baa la ururinayaa kadibna waa lagu dhibayaa sidii loo dhibi lahaabaa laga shaqaynayaa kuwaasi waa kuwa ilaahay khalqigiisa ugu shar badan buu nabi maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaam waxaa ka shaqaynaya waayahan dambe waxaa aada u batay in dadku ay isku dacweeyaan dowladda ay isku dacweeyaan laamaha amniga ay isku dacweeyaan booliiska iyo saldhigyadiisa ay isku dacweeyaan wax aan xaqiiqo ahayn oo been ah laba waxaa dhex maraya ganacsi ganacsigii baa laysku qabanayaa waa laiskhilaafayaa mid baa tegaya xerada booliisku tegaya ama laamaha amnigu u tegaya markaas wuxuu leeyahay kan wuxuu ka dirsan yahay urur hebel waxbuu kharibayaa waxbuu qarxinaya ruuxi waa ka walala kacay laamaha amnigu wixii soo gaadhay inay xaqiijiyaan tuhmo markay timaado inay xaqiijiyaan waa ku qasbay sababtu wax weye ixtiyaad iyo dadaal bay ku salaysan yihiin wixii imaan lahaa inay ka hortagaan xaqiijin dabagal xabsi xoolo bihi maxkamad sababtu waxa weeye calashaani ganacsi baan isku qabanay siyaasad bay laba isku qabanayaan waa tegayaa markaasuu leeyahay koox wax qarxisuu ka tirsan yahay amnigu khatar ku yahay mujarad inay siyaasad isku qabteen markaasaa ruuxii dhibaata gaadhaysaa muddo u rafaadsanaanaya ilaa la xaqiijiyo mid baaba mushahaar ku qaataba hadduu mushahaar ku qaadan lahaa amniga iyo istiqraarka inuu ilaaliyo waa fiicanta leanna amniga iyo istiqraarka iyo sugnaanta iyo nabadgeliyada mujtamacaadku waa mas-uuliyad dadkoo dhan u taalla ma aha mas-uuliyad dowladda geliya u taalla ma aha mas-uuliyad u taalla laamaha amniga keliya u taalla ma aha
لأن أمانك ووحدتك ورن ودليهين كتكنية كمساجك كتشرة كعبادة سنية ميتك سياسية ميتك وداتك كقنع سنية هو يذا قريقة شوكت عرطة وحبرنا يسا أمانك ولعك أما ثمن أما قيمة تكورن إليهين واحد ما أهكلية تجيها كلية إن